maamulka degmada wuxuu ayaa u yeeray maxamed ibaadaa weeyaa si uu kelmadiisii maadaama degmadiisi bucala joogo oo halkan wayna hadashaa. bismillaahi raxmaani raxiim alxamdu lilahi tuma salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin sayidina nabiyina maxamed salawaatullahi calayhi waalihi wasalam. marka hore wafdiga heer qaran ee wasaaradda waxbarashada ee uu hogaaminayo wasiirka waxbarashada iyo agaasimaha guud iyo howlwadeenadii saraakiisha la socda, reer burco, culimmo iyo waxgarad iyo odayaal iyo haween dhammaantiin iyo saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shirkan saaka halkan aan isugu nimi laba jiho ayaan ugu faraxsannahay. intaan u gudbin kelmad aan isleeyahay halkan waa ku munaasib. labada shay waxa weeye in waxaa la yidhahdaa maamul daadejinta ama decentralizationka dowladnimo ay muuqanayso in gobollada shirarka loo qaybiyey wasiiradu sida ay howlaha ay u wada oo margoorame la tago, burca la tago, laascaano la tago, eergaabo la tago, shaqooyinka loo qaybiyo degmooyinka iyo gobollada oo ku faraxsan. wejiga labaad in halkan la isugu yimaado oo intana waxgarad iyo culimi iyo odayaal iyo haween oo dadkii aqoonta maaragtay tixgelinta kulaha halkan isugu yimaadaan oo wax layska weydiiyo faa'iidada ka soo baxaysa inay meelmar noqon doontana oo ku faraxsan. inta aadan ka gudbo, waxbarashadu waa shayga keliya bini aadamku isku dhaafo. qofba qofku ka aqoon badan yahay waxa uu asal qiyaastiisa iyo hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, labadaa qof may simayn, qof wax garanaya iyo qof aan waxba garanay. aayadda ilaahay subxaana wa tacaala ku soo hadlay baa u asala maya. hadday sidaa tahay, waa inaynu ku dadalnaa waxbarashada ubadkeenna iyo siday khayrkood u gaadhi lahaayeen oo u dhaafi lahaayeen. waxaan dib idin xasuusinayaa wakhtiyadii kacaankii siyaad barre dalka uu ka tilinayay gobolkan Tirdheer. waxa uu ahaa dhulka marka la yidhaahdo waxbarasho la yidhaahdo 18-kii gobol ee waqtigaas Soomaaliya la odhan jiray, meesha number 1-ka ah bay ahayd gobolkan Tirdheer. maantana ka webin mayno uma lihin halkii bay hoos uga dhacday. ee waxaan aynu had iyo jeer uga wada hadlaynaa waa singaha waxa jeedalka loogu dhuftaa ha ka sii badiyey ha dheereeyo maaha. marka hore ilaahay subxaanahu watacaala inuu ordo oo dheereeyo uu u sameeyey. taana halkaasaan ku dhaafaya anaga dowlad hoose ahaan waxbarashada aasaasiga iyo ta dhexe iyo ta sare intaba waa kala shaqaynaa wasaaradda waxbarashada si aad iyo aad aan ugala shaqaynaa tixgelin mudan oo aanu garanayno shaygan inuu yahay shay loo baahan yahay oo ummadda u baahan tahay oo qaranku u baahan yahay oo ashkhaasta iyo shakhsiyada ay u baahan yihiin. axadda haddii ilaahay ka dhigo maanta wiiga inagu soo socda, waxa ugu dambeeyo oo aan ku wareejin doonaa haddii ilaahay ka dhigo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Tirdheer maxamuud waxaanu ku wareejin doonaa saddexdii iskuul ee ugu dambeeyey ee aanu samaynay haddii aanu nahay dowladda hoose degmada Burca. waa wixii ugu dambeeyey. saddexda iskuul waxaanu ka samaynay tuulada la yidhaahdo Labiguun, waxaanu ka samaynay iskuul saddex maqsin, saddex fasala. ADB-ga la yidhaahdo Guryasamo oo magaalada 12 kilomitir u jira waxaanu ka samaynay isaguna dhammaaday iskuul afar maqsin ah, afar fasal ah, oo weliba aanu isla kaashanay dadka deegaanka aanu isla kaashanay, isaguna wuu dhammaystiran yahay
ninki dem aanu dhisay maanta ama barti furaan ugu soo wareejinaya annaguna axadaan wareejinay iskuulka labeegun hadda lagu bilaabay ardaydii maamulka soo booqday ilaa 40 arday ayaa lagu bilaabay oo dhiganaya tuulada weyn ee Dhabeejo ayadana wax dhamaad ah oo istanbarkii rinjigu haarsan yahay iyadana laba casho laga yaabo inuu ku dhamaado dugsi saddex fasal ah saddexda iskuul baa ugu dambeeyay waxaanu ka qabanay degmada Burco oo waliba community-geeda aanu la kaashanay dadweynaha deegaanka aanu la kaashanay waxaan isleeyahay haddii furniture tahay kuraasada iyo miisaanta albaabada iyo daaqadaha fasalka la soo kordhiyay waxaan sheegi karaa intii ugu dambeysay xaq iyo maraas tuulada la yiraahdo inaan ku soo kordhinay hal fasal ee xaafadda ay degan tahay marka nationka gabooyaha la yiraahdo dadku waxay laga tiri badan laakiin lagama tiri badan dadkaba iga ugu tiri badan ayagana hal fasal baan ku kordhinay magaalada gudaheeda xaafadda Cali Xuseen la yiraahdo hal fasal baan ku kordhinay meelo badan oo ay ka mid tahay tuulada la yiraahdo Yurowe secondary school baan ka dhisnay 4 fasal ma soo koobi karo sidaa runtii wax in waxaanu ka qabanay waxbarashada maantana haddii wasiirka iyo wasaaradiba nala joogaan waa inaanay farmanaan nagaga noqonini aan halkan ka ballan qaadna magaalada iyo gudaheeda iyo iskuulada maadaama tayadii aan ka shaqeynay iskuulada gaarigii intaa la isaga gudbi lahayn lagu soo kormeeri lahaana waa inaan maanta halkan ka ballan qaadnaa baritaan aan iibinaa haddii ilaahay ka dhigo waxaan isleeyahay dadaal badan baan ugu jirnaa waxbarashada gobolka Togdheer siiba degmada Burco sida kor ugu qaadmi lahayn waxaanu bixinaa kiliinisooyinkii waashmaano aad u fara badan yaanu mushaharka siinaa waxaanu mushaharka siinaa macalimiin iskuulada ka dhigta oo iyaguna fara badan baan mushaharka siinaa waxaas oo dhan waxa laga yaabaa inaanan ku faanino horaan idaacadaha waxaan uga yidhaahdaa geel annaga hayne cid ku faantuulay kamaradahan baan nagaa kamaradahan aslaha been aniga oo khudbadana kula ka jeedinay baa waxaanu degmada naga wax qabad badan ma jirtee annaga kamaradaha naga xun kamaradaha si fiican u shaqeeyaan intaas waa kaftan ugu dambeyn waxbarashada muddo 20 sano ka badan baan marna wax dhiganay marna wax dhigay waa intii ka dambeysay secondary baan u jeeday aan jaamacad galay ee wax dhigaya ama wax dhiganay 20 sano way ka badantahay waan jecelahay fiilka la yiraahdo waxbarashada aad iyo aad baan u jecelahay ardayda ama master degree ha ahaato ama ha ahaato ee first degree ha ahaato ama iskuuladaba ha ku jireene aanu fiiga ka bixinaana iyaguna aad iyo aad bay u badan yihiin waxaan isleeyahay dhan kasta marka laga eego iyadoo awooddeedu iska gaaban tahay oo dhaqaalaha iyagu yar yahay oo gaaban yahay oo ogtihiin oo inta jeer aanu ka qaylinay idaacada iyo telefishinada ka qaylinay dhaqaale yarida gobolkan Togdheer haysata ogtihiin oo aanu kaambayn qaadnay aanu leenahay war dhaqaalaha dalka aanu qayb ka hel oo aanu la baarlamaanka gaarsiinay waa ogti nasiib darro raggeegii tirsanayay in wax ka maqan yihiin baarlamaankina waa nala kaga adkaa ilaahay amarkiisa waaweynu baa sabab lagu sii shubayoon waa nasiib in mushinka kuu socdo yuuna kuu socon waaya saa kale lakiin waxaan ku faraxsannahay wax ka bedelida xeerka 23 la yidhaahda gobollada iyo degmooyinka saaka wuxuu hor yaalaa golihii guurtida bal dhex mariya reer webi inuu dhaamo baxa waaqday bal in ilaahay subxaanahu watacaala guurtida xaqa tusana saaka wareegen idinkuna waxay noogu soo ducaysaan warba guurtidii saaka gacantay ku haysaa xeerkii 23 ee xunaagna qabtay
bal kaana in ilaahay xaq aragsiyo saaka guurtida waba soo duceeyay beeradii soo dhamaatay laakiin hadda waxa mooda arag inuu yahay in iska baryo tan inuu yahay dhamaantii boodi salaamayaan ku soo dhawaada degmada burco ku soo dhawaada wixii aan daba dhigi jirnay waa in la ka raaco daba dhigiyeena ku soo dhawaada jaawla yar soo dhawaada salaam alaykum warahmatullahi wabarakatuh أجل في معسية هاي ما يجد المدى بروحه محمد مرود رنتي سوى لا يسمى روحاً بشكل وفوي سيفي عام فهيمة ويبه هاو مرد داي جيس المدى روحة مجرد وقتها تشوفتين عن سيطة الله بحسو وحان أجل من قرارة إلى عام برشاد وشارة وحام برشاد وفي ذيين يقعي على بنتو لك باهدو من الوقت بهي مريد سيئة waxaan u yeelay markaa